aad baa u mahadsantihiin kulligiin dhammaan haweenkan ku bilaabaya haweenka direed iyo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo ogeyaasyada iyo afhayeenka khaasatan. Waxaan horta idinla soo dhoweynayaa walaalkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii keliya ee mar labaad soo noqday. Inkastoo aniga aan shaqsi ahaan isdagaalnay, laakiin waa heshiinay siduu sheegay, ma garatay. Waxa weeye muhiimaddii horta wixii aan odhan lahaa waa sheegteen dhammaantiin. Waxaan rabaa arrimood iyo hadal aan toos idinkaydii odhanay inaan ku kordhiyo. Dowladda maanta jirta Xasan Sheekh madaxweyne uu ka yahay waxaa keenay xukunka inay qabtaan qowmiyadda direed. Sababtana waxay tahay dowladdii hore si toos ahbay waxay ula dagaalantay dir cududoodii iyo dhaqaalahoodii bay cadaadi 5 sano saartay. Xagga Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayba ku dhawaadeenba inay waddankii dib u mideeyaan, waxay caddaynaysaa markaa wax isu aashiyaha inuu ka weyn yahay marka wax laysku qabto. Anigu waa isqabanay labadoodaba, laakiin wax isu aashiyo ayaa ka muuqday dowladnimadoodu. Xagga ninkii iminka xukunka laga dejiyey uu ka muuqday cadaawad iyo dumin. Marka sababtaasaa horta Xasan ku soo dhaweynaynaa, waana isla wada qaadanay in Xasan ka fiican yahay Farmaajo. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego isbeddel baa soo socda. Isbeddelka ma aha in Xasan Sheekh keliya uu yahay isbeddelku. Waxa weeye waxaa laga guurayaa nidaamka wax loo dooranayo, waxaana loo guurayaa cod iyo qof walba inuu codeeyo. Gobolka Banaadir saa ka war haysaan waa labada beelood ee ugu waaweyn beesha koowaad weeye dir runta marka loo hadlo. Waana arrin uu xitaa Sheekh Shariif afkiisa ka qiray oo Xasan Sheekhna og yahay. Marka horta marka ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir Surre iyo Biyomaal iyo inta madaxweyne dir ka joogtaba waa iyo weliba Isaaqba oo koonfurta ku dhashay oo Sablaale iyo ilaa iyo Kutuwaari meel walba degan, waxa weeye waa inaad u soo jeesataan maamulka gobolka Banaadir, maqaamka Banaadir, in aad 50% heshaan. Maaha taas horta barya, maaha waa wax aad xaq u leedihiin oo cidna aydaa ka sugaynin. Talabaad waxa weeye maamul goboleedyada hadda jira sharci maaha, qaanuunka waddanka, distoorka, wax oo dhan way jabiyeen. Maamul goboleed kama jiro. Lixda gobol ee Soomaaliyada koonfureed, gobolka Baydhabo keliya ka jiraa maamul goboleed. 5 gobol ee kale dirba majority ah maamulkana laguma matalo. Nin qabri dahare ka yimina ma qaadan karo kuraastiina. Taa meel ku qorto. Waxaa la rabaa markaa beesha Hawiye waa in beel ahaan loola fadhiistaa oo madaxweynaha 75-ka xildhibaan ee aqalka hoose iyo aqalka sare isugu jira iyo ugaasyadaba inay madaxweynaha la fadhiistaan. Maamul goboleed tireed waa in la dhisaa inta aan Xasan Sheekh xilligiisu dhammaan. Haddaan taa la samaynin waxaa ahaanaysaan dad dalkooda lagu dulmaamulo oo xildhibaanna aan jirin lagu soo duldhisto oo idinkoo wada joogaad 61 xildhibaan iminka jira 46 waqooyi bay ka soo jeedaan. Marka la yidhaahdo one man one vote baa la codaynayaa, albaabkaasi ka baxayaan. Waa inay jiraan markaa 70 xildhibaan oo koonfur ka soo jeeda oo 5 gobol ee koonfureed ka soo baxa iyo ugu yaraan
iyo ugu yaraan 20 xiliban oo galmudug iyo buntila ka soo baxa waa in la helaa wadanka dirba iskale oo majority ah hawiyo waa ogyahay taas daaroodna waa ogyahay wuxuu ku dul fadhiyo inay dir tahay marka arintaas anigu wax kasta waa sameeyay waana laygula dagaalamay cadowguna maaha walaalaheen nimanka gobolka baraadir aan wada degno ee hawiyo maaha cadow runtaan idiin sheegaya cadowgu wuxuu ahaa tigre iyo dad ay wataan ayaa inala dagaalamay marka arinta saddexaad aan rabay inaan idiin sheego waxa weeye geeska afrika isbeddel baa ka dhacay isbeddelka ka dhacay aniga waa ku dhaawacmay gobolka oromiya ayuu ka bilaabmay laba goor baa nimankii xukunka haystay isku dayeen inay igu dilaan gobolkaas nimankii abaabulkaas waday baa ka mid ahaa gobolkii oromiya madaxweynihiisii in la bedelaa ka shaqaynay waa la bedelay nin la yidhaa lama magarse ayaa horta dir itoobiya xoreeyay gobolka markuu qabsaday wuxuu ku qabtay shir magaalada diridhabe shirna wuxuu ku qabtay meesha la yidhaa caasimadu waa nazareth shirka saddexaadna wuxuu ka dhacay addisababo shirkii weynaa maalintaas ayay ogaadeen magaalada waddanka itoobiya dadka degan 80% sagaalkii somaale wey dadkuma yaqaanaan taas sagaalkii somaale ayaa dhulkaa iska leh dirbaana madax u ah oo ay wada dhasheen oo walaaltinimo ku wada degan yihiin af oromo iyo af canfar iyo af soomaaliba way ku wada hadlaan waxaa laga qaaday xukunka nimankii xamar ku soo duulay b m-ka la dhacay wardhiigle iyo bakaaraha garaacayay saddexda sare ku garaacaya meesha hawiyo baabiiyey ee dir baabiiyey nimankii xukunka waa laga qaaday waana laga aarguday gobolkoodii baa loogu tegay waa la soo baabiiyey xitaa waxaa laga soo qaaday wixii ay hanti dhaceen oo dhan dagaalkaas wuxuu sababay xitaa inuu isbeddel ka dhaco gobolka soomaalida oo tirakoob lagu sameeyo oo dadkii beenbeenta magacooda lagu qori jiray ay soo baxday in dad soomaaliyeed oo ka badan 100 goor ay soo baxaan 20 milyan oo qof baa la rejistar gareeyey marka 11 magaalo oo min 1 milyan oo qof ku nool yihiin baa jira oo kelinka soomaalida ku yaalla waa soo gabagabaynaya waxaan idin leeyahay waxa weeye xaqiina ma baryaysaan meeshii dir looga soo duulay addisabab ay ahayd waa la soo afjaray dagaalkaas maanta xasan sheekh waa in loola fadhiistaa 2 dowladood oo siman baan nahay annaga iyo hawiye ma nihin 2 beelood oo is-hoos fadhiya ma nihin dowladda hawiye ee maanta joogta 5 dowladood oo direed baa halkaa ka dhisan mida anigu madax u ahay baa jirto 100 milyana hadduu xasan garan waayo xuquuqdeenna hadduu garan waayo xasan waa la xisaabtamaynaa walaalkee weeye ma la dagaalamayno laakiin waa la xisaabtamaynaa booska ra-iisul wasaarahana reer looma xidhi karo xaq baa u leenahay waddanka inaan ra-iisul wasaare ka noqonno hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa inta halkan timi waxay matashaa dir oo dhan bay matashaa iyo weliba hawiyana waa matashaan dir keliya ma hawiyana waa matashaan waa dadkiinnii waa dadkeennii waa nala dhasheen waa awood laynoo isticmaalay in la isku kaaya duro ma ogolaanayno innaga iyo beesha hawiya in la isku kaaya duro reeraha taas wax ku hela waa in la fahmaa ma ogolaanayno dadka aan dhalnayna waa inay naga xishoodaan gobolka puntland la yidhaahdo 66 xildhibaan bay samaysteen 1 xildhibaan dir maaha 1 xildhibaan micnihii ninka garan waayey inaan wax qaybsanno waxba isumanihin wey kuwan baa wax isunahay calaa iyo xaal waa soo gabagabaynayaa waxaan leeyahay fariin baan u dirayaa axmed shide abiy axmed dadku uma yaqaanaan inuu dir yahay waa akishe axmed shide iyo abiy axmed iyo muuse biixi iyo odaygii alxaaji ismaaciil cumar geelle waxaan leeyahay koonfur waxaa ku nool 70% baa ku nool dir soomaaliya koonfur bay 77% ku nooshahay dirta waqooyi dadku waxay yidhaha waa badan yihiin koonfur baa ka badan dirka ku nool dhulkoodiina waxaa ku fadhiya dad aan xaq u lahayn
شركات هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسامي ساقيمي دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادهيقا أنفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباتان إيشان تسنتي وحا لقادهي أفر بقولو إمبي إيه طبان دقيقو أو كو هذا الكاقودها حالك حرمادا بوينت فايف كان لقادهي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه صوتون دقيقو أو كو هذا الكاقودها حرمادا حالك دولار وحا لقادهي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقو أو كو هذا الكاقودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقو أو كو هذا الكاقودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحاد كوهلي كرتاشن لبا يطمن جي بي شان بقول أو دقيقو أو كو هذا الكاقودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد طبان دولار وحاد كوهلي كرتاشن لبا تن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقو أو كو هذا الكاقودها لبا دقيقو أو دبدا يسد ده بقول او فرين قراليدا وغشو با اي في سي بلاس كاغا حدق تطبا لباتان يا افر حدق نمبر كا حدق لعقتا افر جيس اما كاركا كو هادلكا حدق بقول لباتان يلح افر جيس كدبنا راع تلماماها